ويلسدو دودي باكو كاي ويلسدو مجارتان باكو وعنا اينا هويا كدلان ويلسدو مجارتان انا هل دا هل كاس اوينت على هل كلسو كشي انا يمكشو واضح تشودي قلبك بقولي افرتنات حيرك دراويش تاكو قبتي سومالي ديد باد امانتي دول باهن تدن بادو امانا يا يانكو اركن نذل يو نذل كدلي مغلي ساوريا حيرك دراويش تاد ملك قد عدي قولك دراويش تاد ملك قاسو طوريا ساعدا لقب اللابو قولك دراويش تا ملك قاسو طوريا دراويش تاد مجرتين دوني نيني ماغان ايه ماغيا لكن عدي قوكالي لقادي قيسن مايو mana ku maagi kartid magaca ma jirteen adigoo dhulbaanta amaanaya qodobkaasna uu ku qabtay doodina halkaas ku xiran tahay digtoonow markaa xun iyo xun ku dhale baantuuga fariso meeshan joogana iska ilaali waa lagu hayaa dab la hooga dalka ku haya ha dhagdhagaagin ha dhagdhagaagin daroodka timaha jiida gabdhaha ciilow anigu waan sheegaa mana qaato xumaanta anigu xumaan ma qaato adigu laakiin hawiyaa tahay xumaan maba taqaanidba xumaan ilaahay buu kuma barinba maba taqaanid meesha xumaan iyo sabaan maba kala taqaanid cawaan qaawan anigu waxaan kugu yidhi nimanka gabdhaha timaha jiida maahi soomaaligu saasaan u yidhi ciilowa anaga igu soo bedishay anaad ilaada gabdhaha timaha jiid ereyga timo jiidida anaa keenay aniga baad igu soo celinaysaa fiire gabdhaha timaha la jiidaya anaa hadda sheegaya aniga baad dib igu soo celinaysaa marka iska bantu baa taa soomaaliga nagu barta kaftanka nagu barta hawiyaha baaltoog anaga nagu afbartaan taas waan sheegayaa taa waan qiraya anaga nagu afbartaan wax alla waxaan ku kaftanno bay ku kaftamaan inan gumeed anaga keenna nadal anaga keenna langab anaga keenna bantu anaga keenna hawiya dad maaha anaga keenna cawaan baatin anaga keenna wax alla waxaan keenna naga daba tiraadaan daaroodku siduu u kaftamaan uga kaftantaan midda kale ma kala taqaanaa kaftanka aniga hadda ninka majarteenka caayo wax ka sheego kaftanka majarteenka waa kaftan ka dhexeeya daarood dhexdiisa laakiin hawiyuhu now ma isticmaali karo waxaa ka mid ah ereyga aad isticmaalaysay udba lacag baa masayr la dhimatay daraawiishta marka ee dhulbaantan uu dhashay siciid harti uu dhashay daaroodka ku kaftamaa hartigaa ku kaftamaa adi maxaa kaa galay kaftan adiga ku yaalla adigu bantuba taa hooyadaa ma taqaanid sacad hooyadii ma taqaanid sarar sarara weyn hooyadii ma taqaanid cayrka qaaqaawan hooyadood ma taqaanid afgaalkii muruqlaha iyo murusadaha ma taqaanid hooyadood iyo aabahood marka adeer hanala qasan hanala qasan nin aan asal lahayn baa tahay asalkaaguna soomaali weeye soomaalinimadaa naga dhexaysa inta kale wax kale kuma hayno dhalasho kale kuma hayno ir somaale waad ku duulisay isaaqa aad tiri isaaqu waa dad fiican waa dad kankana waa kan kankana ammaanba dhac kaga wagac kaga siisay dhulbahanta iyo isaaq isma jecla ciilow ninka isaaq ammaana dhulbahante buu necab yahay oo qodob ma diidi kartaa ciilow arrintaayada ninka isaaq ammaana micnaheedu waxa weeye dhulbahantu u jeedaa weeye waad ku dhacday marka godka waad ii soo gashay godkaasna kaa saari maayo oo kugu dilayaa kugu dilayaa waaye ciilo waxaan doonayaa maanta laga bilaabo qolka daaroodka markaad soo gasho waxaad ciil aada u fara badan u qabtaa nimanka majaarteen oo daaroodka ka mid ah hartiga ka mid ah nimanka majaarteen baa iska kaa celinaya laakiin marnaba absolutely bataatan marka aad majaarteenka maagayso ma maagi kartid mana ammaani kartid mana soo hadal qaadi kartid qolo kale daarooda ka waran qolo kale daarood haddaad soo hadal qaado waa ku xumayn inaad ummad ka dhex qaraabato baad meesha u dhex fadhidaa kama yeelay markaa anigu haddii qolooyin kale kaa yeelaanna kuwaa maahi haddii qolo kale ku dhegaysato yidhahdaan wiilka wallaahi wiilka habaryeer baa looya dhulbaanta la qiiroodaa la ii sheegay dhulbaanta la qiirooda habaryeer baa looya wiilka habaryeer indhaanu kaa ridaynaa adiga aabbaha iyo bantuugii caloosha qaabanaa ee madoobaa midda kale wiilka habar gabadha dhulbaanta haddii habariir kuu tahay gabadha majaarteen aad caayaysay qolka joogtana habariir bay kuu tahay ciilow hadday dhab tahay inay hooyadaa dhulbaanta tahay hooyadaa hadday dhab tahay inay dhulbaanta tahay gabadha hartiyeed ee qolka joogtaa habaryar bay kuu tahay anigu abti baan ku ahay
وكود عرنا يتايدا ويلس إقلتك نعسن مدى واي إلا وحانو قادنا يا قبر البانتا كما يدلين ديالك ميلا تكيك شاد ويدي كفتن كاويهانا وكاسو حرمي صوتو اويو ماي وكو كفتمان مجتو تاريخي كفتمان من نبا مركا سيعة داروس كورا كفتنتو وانا العدكو يالتو daraas si aad u la kaftanto maalmo la qaad qaadato inaad cad ku yeelato marka gabar dhul baantaa dhaseebad oranaysaa ma jeetayn kanood caaysa kula dhuq marka daraas ko nation ku sheegi meeno annagu kuma sheegayna shantu ku sheegin een hadii ilaahay ku simo ogol yahay ceertaada ku sheegaysa ya safa marwa hawiyaha waxaa dooda u diiday dhaqankooda dhaqankooda hawiyaha dooda u diiday raggooda u diiday oo afgarooc miirana waxaa u diiday taariikhdooda taariikhda hawiyaha dib hadii loogu laabto waxaa la soo helayaa dameer aan wadi jiray adoogee dameer oo wadi jiray anigana kirishbooya ahay maanta berigana siyaasiyaan ahay baa laga soo helayaa abbaa muxuu ahaan jiray dameer wade awowgaana muxuu ahaa farda kuwa maantana maxaa tahay kirishbooy cunugaagana xuu naqaa siyaasi u naqaa saas siyaasi laguma noqdo saasna dal laguma hogaamiyo dalka waxaa hogaamin kara ninka weelkiisa dhaqanka wanaagsan bara soomaaliga wanaagsan bara soomaalidu inay soomaali tahay walaalo tahay bara cuqdada iyo xanuunka ka daweeya hawiyoona cuqdad bay kusoo koreen hawiyo futa mudoo bay ka dagaalameen 1991-kii hawiyo futa mudoo bayna ku dhammaadeen ciyaalkooda waxay ku dhinteen lama yaqaan imise wiil hawiyaha dhintay 1991 ilaa maanta imise wiil hawiyaha dabka la saartay 1991 waa labaatan sano labaatan sano imise wiil oo hawiyaha dabka la saartay oo xabadda loo dhigay maxay ku dhinteen hawiyo xukunna ma hayo xeeladna ma hayo nabadna ma hayo horumarna ma hayo wanaagna ma hayo islaamnimo ma hayo sharaf ma hayo maxay ku dhinteen umana sii soo dhaganaada DJ Bado labaatan sano waa December bay ku dhamaanaysaa December bay ku dhamaanaysaa labaatan sano fowda labaatan sano oo fowda anigu waxa weeye haddaan hawiye ahay waan isqarin lahaa jalabib baan xiran lahaa haddaan nin hawiye ahay suuqu markaan maray indha shareer baan xiran lahaa haddaan hawiye ahay wallaahan rag soo horfariisteen iska daa baaltoog inaad ka hadashe indha shareer taxtaa oran lahaa aniga gabar iyo nin waxa aan kala garan maayo haddaba isqari maxaan isu qariya saf marway wa nin laga sharaf badan soomaali laga helaya gurigaan kuu dhisay baad ku xaaraysaa maxaan si qariya gurigaan kuu dhisay iyo wanaagan kuu sameeyey baad cuntay wadooyinkan kuu dhisay baad fanatay korontada kuu galeen la baxday filooyinkii baad cuntay taallooyinkii baad iibsatay sharaftii iyo calankii buluggaa baad laqday maxaan isu qariya ninka keliya faani kara waa aniga soomaali isqari bay kulada maba ogaba midda kale safa marway da gabar baa tahay inaad yar anuu raggan karbaashaya iga qale ya iga qale waxaad la dhimateena la baabaadeen la rafaadeen waa hawiye futa madoobe anugu hawiyaha futadooda madow raggan sheegaa dumarka ma sheego anuu dumarka ma sheego futadooda ma arko dumarka soomaaliyeed futadooda kama sheegayo laakiin ninka madow caqliga uu ka madow futada ka madow waan sheegayaa kan hawiyaha qolka nala jooga bacir bucur jin qoofiido yalaxow wuxuu u xoog weyaa walaashii inuu kufsado carar siyaasaa la yimaada hawiya carar siyaasaa la yimaada walaashayaan kufsaha asaan bursaha asaan biiqa asaan baroomayha asaan qaxaha qax ma horta waaye waa caqliga hawiye iyo qaacidada hawiye weye wuu kula soo hadlayaa maygu uu qabsanaya maras wuxuu ku oranayaa ariga ay kaste aa ku bursadhay oo taangaan ku geeyey dhuudhiyaa ku gala cagaha dhuudhi kaa galaya asaa oo taanga inagasaa qaxooti naqatay xageed joogtaa hadda nin kasta oo qolkan jooga hawiye oo xageed joogtaa hadda dunida xageed ka joogtaa dhulka aad joogta dalxiis baad ku joogtaa annaga daaroodka waa nala jecelaya adduunka waa na jecelba ilaahayna waa na jecelaya markaanu utaanga u qaxnay intii yareeda aan lacagta haysan markay utaanga galay annagu ilaa hotel five stars aan ugu qaxnay nin daarood oo hotel five stars aan seexan ma jiro rabicow ya inta yarayda daaroodka sheeganaysa baa otaanga gashay oo hawiye u badan kuwii otaanga galayna waa nala soo qaaday qaxootiga caalamka ay ka mid yihiin laakiin adigu bad baad ku dhimatay magaalada muqdisho daafaheeda muxuu ahaa aad ku gaajoonaysaa
دول اللي بكو قال اي مغالا بغسو قده هيدا سحارة دا دي بدل فرد دا مغالا بغسو قده هيدا بس دولي بدل دل دونيس اينا لقفتنتو واي قحوتيب انا نو نقضي ويل صدا او دارو دا هوي انا كان كلاها اللي قحوتيب نقضي او ايه قاوان بانتو او عليل قاوان او ليو برشاطة مرسطي او بانقل لور ديو كسو عرري ابو محا كسو عررت اذي قحوتيب لنا وهذه برف كجبان حيتا برف بدانا أرمو إردا إسلام لا باركسا إلى بلد بلد قالمسا أرمو إردا حماها إكان غندور غندور حسب يا إيجار كجين قوا إسحاب مصدعي حسب يا أنت هذا أنا وحن تجي يا بوساسو وحن تجي يا لسعنط وحن تجي يا جروة وحن تجي يا جالكعية وحن تجي يا جربهري وحن تجي يا كسمايو وبيس نبض بارد راح كفرن حرة لي راد حرة قحطي قوية والله يا وقال هذا بار دائرة وحكفرا حرة قحوتيك بانتوك حرة الإله أو الله يا ومقع إله يا مالك الصبر دي حكوسه قريان ويلسة دارة قاجق هايسة قاجق لان ديرو قاجق بتا من لان ديران آنو إلهي مركو أبار كينو حولو فربضان عن لان ايو رلمي فربضان أبار تاسو كود عايسة رلميك إلهي بانا كيني لكن سودي جنقو يمكينا نيكا adiga laakiin suudi iyo lacoo jin qoba ku qaxay ceelasha biyaha dhudhu ku galiyay aniga ilaahay waan ugu xamdina qayaa duu abaar ii keeno waxaan oranayaa ilaahay oo adaa mahadle abaartana adaa garta wanaagana adaa garta lacagtana adaa baxsha hantidana adaa dhiiba laakiin oran maayo suudi iyo lacoo jin qoba igaarkaanya waaye dalbay igaarkaanya waaye laakiin waa qaxa oran maayo dalbay waa qaxa igaarkaanya waa wajaclahay Yeah, sex girl is odd. I'm fucking old man. Yeah, I don't know if you're a sexy actor. It's good, guys. So do well. Why, hey? Only one thing happened. I'm